anaguna dee shaqadaydu weeyaan golahyo golaha markii aanu fasax ku jirin mooyaane markii kale waa inaanu nimaadnaa mandate baanu u haysanaa inaanu nimaadno laakiin anagu beel ahaan intaan u duudno meelaha hudheelada ka soo caytabi mayno waayoode markan hore golaha imaneyniba beel iyo qola ahaan looma soo dooran kuwale muxuu ahaa wuxuu dhex fadhiistay muxuu ahaa cadowgii reer saaxil buu dhex fadhiistay anigu cadow reer saaxil aan u ogay maanta oo muxuu ahaa jiraa ma jiro waxa weeye xildhibaanada intayadii dee laga beelaha wada dega muxuu ahaa saaxil saddex beelooda waaweyn baa dega eesta carabida uu qaaday uu leeyay somaliland bilaadina cabdimaalik ayaa caddaynaysa inaanu qaradubsi ahayn madaxweyneana waxaan leeyahay haddaad uga shakisantay inuu qaradubsi yahay bal madaxweyne wasiiru magacaawo ama agaasimo oo waxa weeye aynu ku eegno inuu qaranka dumiyo iyo inuu muxuu ahay dhiso waxaan hubaa inuu qaar badan oo iminka xil haya oo wasiira iyo agaasimo iyo kuwa hay-ada kala haystaba kaga wanaagsanaan isagii maxay cabdimaalik baa haddaad xilalo magacoodo cabdimaalik wuxuu ahaa muxuu ahaa wariyaashii aqoonyahankii iyo culimmadii muxuu ahaa dalka haldoorka ahaa marka xadhigiisu anigu waxay u muuqataa inuu siyaasadaysan yahay oo aanu muxuu ahaa baroorta organ ka weyn oo marka cid kale u xidhan yahay laakiin aanu muxuu ahaa xidhnahayn ku eedaysan yahay eedahaas liita xildhibaan mubaarak xuseen xeeldheer oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayuu ugu baaqay inuu xorriyadiisa usoo celiyo weriye samafale cabdimaalik sheekh muuse coldoon oo muddooyinkii u dambeeyeyba ku xidhnaa magaalada hargeysa xildhibaanku xadhigga samafale coldoon waxa uu ku tilmaamay mid xaq darro ah cabdimaalik coldoon wuxuu ahaa maxaabiistii ama muxuu ahay waxyaabihii aan madaxweynaha hore ugala hadlay isagii wariyaashii xidhnaa ee lasoo daayey doraato maxamed cabdiilig iyo cabdijibaar wariyihii kale honkebil marka si fiicanna waraysi waan usoo waraystay waxaa sidoo kale muxuu ahaa aan la soo hadlay muxuu ahaa qareenkiisii faylashiisii dhugmantiyadiisiina waan soo eegay waxa uu ka eedaysnaana markaa muxuu ahaa waan eegay marka alxamdulilahi rabbil caalamiin xaaladiisu way wanaagsanayd markaan eedeymihiisii lagu soo eedeeyey eegay waxay ahaayeen muxuu ahaa waxyaaba aan faali dhahayn oo aad u liita oo xoriyatulqowdka ama muxuu ahaa qofka xoriyatulqowdkiisa sida qodobka 29aad ee dastuurka ku cad ka hor imanaya cabdimaalik reygiisunbuu cabiray oo muxuu ahaa reygiisa oo keliya buu ka hadlayey reygiisa qofkana muwaadinkaana sida qodobka 29aad farqadisakooda sheegayso muwaadinku wuxuu kusoo bandhigi karaa qoraal ahaan hadal ahaan muuqaal ahaan iyo sug ahaan ama wax kale u dhigma marka fartiisa facebook ayaa lahaa waxbaad ku qortay marka cidaa aflagaadiyey ama cidau caayay midna kumay jirin qaran dubisnimona waa lagu sheegayey waxaa kalooni madaxweynuhu ii sheegay in madaxweynaha ehelkiisa isaga iyo ehelkiisa uu caayay taasina kumay qoranayn meesha waxaan leeyahay lagu soo daro kiis haddii dee looga dhigayo aflagaado looga dhigayo cay intaa waa las caayaaye in iyadana lagu soo buuxiyo marka qodobka ciqaabta guudumu ku xidhnaayo muxuu ahaa isagiyo maxamed cabdilig wariyahaasi marbay wada xukunaayeen waxaana weeye dee hawl weyn buu hayay maxamed cabdilig oo maanta qarankii usoo noqoy shacbigiina u adeegan u shaqeeyey cabdimaalig oo muxuu ahaa isagana barnaamijkii kaalmee kuwan isaguna bulshada u waday oo loo darsaday waqti badan isagana dad badan liitaan oo usan fali jiray wariyana ahaa muwaadinimada iyoo qarandubis bay ku sheegeen muxuu ahaa somalilandna aada u jeclaa oo somalilan heestii u qaaday uu lahaa somalilan bilaaduna heesta carabida uu qaaday uu leeyay somalilan bilaaduna cabdimaalik ayaa caddaynaysa inaanu qarandubsi ahayn madaxweyneana waxaan leeyahay haddaad uga shakisantay inuu qarandubsi yahay bal madaxweyne wasiiru magacaawo ama agaasimo oo waxa weeye aynu ku eegno inuu qaranka dumiyo iyo inuu muxuu ahaa dhiso waxaan hubaa inuu qaar badan oo iminka xil haya oo wasiira iyo agaasimo iyo kuwa hay-ada kala haystaba kaga wanaagsanaan isagii maxay cabdiilig ba haddaad xilalo magacoodo waayo enerji badan iyo daaqo badan ayaa nimankaa ku jirta waa niman creativa waa niman innovativisa waa niman halabuura waa niman muxuu ahaaye aada iyo aada u firfircoon oo qaranka si wacan ugu shaqaynaya marka waxaan leeyahay cabdimaalik coldoon madaxweynuhu faraha ka qaado maadaama kiiskiisi aanu muxuu ahaa sida ay ku cad bishii labaad muxuu ahaa maxkamaduna ay maxamedka ugawaadna ay ku weyday dembi iminkana muxuu ahaa laba sano laskaga xukumay
حرك عقاب تجود محوها صدح بقول يستد اللاتن حرك عصو أحيار على كان قاعدين محوها قدم كيسة على كان قاعدين إن رومركا أو كي سياط برا أن أسو شيءين يو حلبانة دنا إني محوها كلفة كتم به أشان ده كوسو تران صدح حرك عطل كلوكم ممنوع لها عقاب تجود إن أو إلا يهين وبنابور وراين waxa ka jira muhiim ah ay ku eedeysiin een taasina ay reey qofka ka hor imanayso way social media imka qof walba reeyis ku cabra wuxuu doono yiraahda ee xeer social media uu leeyahay oo qorono muhiim ah ay loo qaban karaan ma jiro marka inta xeer social media la sameynayo oo wixii lagu qoro een abdi maalig wuxuu ahaa muhiim ah ay wariyashi aqoonyanki iyo culimada muhiim ah ee dalka haldoorka een marka xarigiisu anigu waxay u muuqataa inuu siyaasadeysan yahay oo aanu muxuu hayaa barorto orgay ka weyn oo marka uu cid kale u xidhan yahay laakiin aanu muxuu hayaa xidhnahayn in arag ku ku eedeysan yahay in eedahaas liita uu ku xidhan yahay xiliban mubaarak xuseen xeeldheer oo hadalkiisa si wato waxa uu intaas ku daray uu ku xidhan yahay waxa kale maad waxaan mar labaad soo jeedinayaa oo aan ka codsanaya in muxuu ahaa inuu kaltuun marwadii maxaa haa jibraan ciqaal gurigii muxuu hayay deen badan baa la sugayay oo la doonayay ciqaal foundation la dhigo oo taariikhdi muxuu hayay la dhagax dhigo oo iyadina dad ay madaxweyne ehel yihiin ayaa gurigii hor fadhiya qayb ahaana ku jira hortiisana way fadhiyaan qayb ahaana way ku jiraan marka waxaan leeyahay intaan isku dhac ka imanayn arrinta de madaxweyne ka hor qaado ciqaal la taariikhdiisi way noo taalay oo muxuu hayay ehel ahaan waxaan doonayaa inuu daawashiisi galo oo inaan muxuu hayay hawsha mar hadii aad u aad qarnaa waxa ka qaban weydii annaga ayaa muxuu hayaa foundation ka sameeyayna annaga muxuu hayaa hawsha wadeena madaxweyne naga hor qaad hadii la ka dhigo aad noqod ugu mahadsan tahay codsigaan hore kuula imi haddaad qaybo ka mid ah fulisay oo wariyay weynaa maxaa abdiga soo deysay iyo wariyayaasha la xidhnaaba aad baa mahadsan tihiin way xilibaan waxaa jirtay mooshin xilibanada qaarkood waana ay keeneen golaha wakiilada kaasoo ay ku dalbanayeen in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka madanta cashuuraha ee xeer 23 gobollada ay xilibanada qaarkood sheegayaan in cashuuro dheeraada lagu qaado waxa ka mid ah gobolka saaxil oo adigana laga soo doortay balaad u saad aragtaa arrintaas dhibi kuma jirto wax weeyaan dexeer waana la curin karaa waxna ka beddel waa lagu samayn karaa dastuurka ayaa jideeyay qoraya in kuwale muxuu ahaa wuxuu dhex fadhiistay muxuu ahaa cadowgii reer saaxil buu dhex fadhiistay ama reer gabeele buu dhex fadhiistay se arrinta beelinayay anigoo cadow reer saaxil aan u ogay maanta oo muxuu ahaa jiraa ma jiro waxa weeye xildhibaanada intayadii dee laga beelaha wada dega muxuu hayaa saaxil saddex beelooda waaweyn baa dega saddex beelooda waaweyn xildhibaanada intii halkan kasoo baxday aanu inta habarwal mooyaane inta kale ee kasoo baxday qaarkood waxaa jira xildhibaanada golaha fadhiya oo caynaba kasoo jeeda qaar muxuu hayaa kasoo jeeda sanaag qaar kasoo jeeda muxuu hayaa togdheer oo intuba muxuu hayaa ee haddana yihiin beelaha dega saaxil marka kuwaas un baan kala mid qabaayo kuwaasina waxba xumaynayn oo muxuu ahaanay waxba qaribayn waxaa la yidhi karis xun iyana ku waxla hadday kuwaas wax qaribaan oo islaan maanta waa ka badantihiin qoladan muxuu ahaa reer saaxe in muxuu ahaa habro wade wax qariba iyaguna dee iyaguma wax iska qaribaya marka arrintaasna waxaan leeyahay hala sugo wax qaribayaana ma jiro wax xumaanayaana muxuu ahaa ma jiro yaa laga hor dhicin annaguna dee shaqadaydu weeyaan goluhyo golaha markii aanu fasax ku jirin mooyaane markii kale waa inaanu nimaadnaa mandate baanu u haysanaa inaanu nimaadno laakiin anagu beel ahaan intaan u duudno meelaha hudheelada ka soo caytabi mayno in wax ka soo sheegmayno waayo markan hore golaha imanayniba beel iyo qol ahaan looma soo dooran qaranka inaanu wixii qaldanna qabanno wixii laga qaldayno muxuu ahaa wax ka qabanno in codna muxuu ahaa kaga doodno cod dheer dhiibanno haddii nalaga cod badiyana muxuu ahaa aanu muxuu ahaa codkayga un kaga hadalo intaasun weeye warar soo baxay waxay sheegay inaad ka mid ahay saddex xilibaan oo laga soo doortay gobolka saaxil oo mooshinkaasi saxeexay ma jirtaa xilibaan arrintaas ma jiro mooshinkaasi wiiga horreeyay aniga oo muxuu ahaa inta fasaxa ku jiray ayaa la keenay golaha laakiin maan saxiixin muxuu ahaa mooshinkiina muxuu ahaa dib baaba u dhacayo kalfadhiyada dambe ayaa arrinkaa laga hadli doonaa in xeer baan lagu curiyey wax weyna ma ahayn xeerkan oo la sagayman doona iyadoo middee dabkeeda lahayo oo cid kasta oo muxuu ahaa xeerka qayb ka noqonaysa hadday tahay muxuu ahaa maayaro hadday tahay muxuu ahaa cidda khusaysay stakeholderska ah ama maayar ha noqoto ama muxuu ahaa dowlado hoose ha noqoto ama muxuu ahaa dowlado wasaarad maaliyadeed ha noqoto
أما حلبانة هنا قطة عدو ولا بقي يضم ما هي قيبتي كم وقتها أي حلقة دي من نوران وما زيد إبراهيم شكر سي بي تي في هرجيزة.